madaxweynaha maamulka khatuma qoyaan cali khaliif galayda ayaa waxa uu maanta ka hadlay xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalooyinka buuhoodla talaax iyo cudur madaxweynaha ayaa dadka reer khatuma waxa ugu baaqay inay isu gurmadaan ayna ka qayb qaataan sidii xanuunkaasi looga hortagi lahaa waxaan jeclahay halkan inaan salaan ka gaarsiiyo ummadda reer khatuma meelay joogtaba waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba bikaraan waxa uun dhiba dhimashadan hadda ku timid dadka xanuunka dadka helay ee ay ugu badan tahay magaalada buuhoodle intaanu annaku warka ka hayno xodayo oo ah xagga kelinka oo u dhaxaysa magaalada qararo ay ahayd Landeer aaggaas 12 qof baa ku dhintay waa la sheegayaa magaalada buuhoodle 15 qof xalayna waxaan maqlaynaa marqaan ilaa 3 qof baa ku dhintay kulle meelaha aanu warka sugan ka haynaa waa maqlaynaa xagga nugaashana warar uunaan sugnayn kulle anigu aanan haynin in magaalada xudun iyo magaalada talaax iyo laga sheegayo xanuunku inuu gaaray xanuunka ah nafaqo darrada dadka haysa awgeed yaa keenta waa diarrhea waa shuban biyood ilaa hadda daacuun ama kolera ma aanan maqal dhakhtarradu intay noo sheegayaan waxa weeye shuban biyoodkaas oo diarrhea ah oo ummadda haddii ayan wax cunno ah iyo nafaqo ayan helin dhibaatadaasaa timaada hadday wax cunaan ama wax cabaan dadkana biyo ayan waagii hore u baran oo biyo macaan bay hawdka u barteen oo hadda riigaga iyo ceelasha nugaasha biyaha laga keeno waa biyo wiyeera kuwa laftooda xoolaha iyo dadkaba waa dhibayaan ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaasi inuu caafimaad siiyo waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo gurmadyo ah dawooyin iyo kooxo soo gaadhay buuhoodle waa jiraan oo magaalada garoowe iyo magaalada hargeysaba ka yimi waa maqlaynaa dhallinyaro jaamacadaha iyo iskuullada dhigata oo ilaa boorame iyagu waxay ururin kareen ururiyeen si ay eheladooda iyo dadkooda dhibaatadan ku timi ay ugu gurmadaan waxa iyana aada u gurminaya u shaqaynaya dhallinyarada ama jaamacadaha dhigteen ama maxadyada caafimaadka dhisteen ee gabdho iyo wiilalba dhakhtaraba aad bay u shaqaynayaan dhinaca kale aqoonyahan cali khaliif galayd ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka jirta koonfurta gobolka soo isagoona madaxweyne cali khaliif galayd uu ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda isagoona bogaadiyey culimaa diinka gobolka soo ee hawshaasi gacanta ku haya weheliya iyana colaadda uun aaggaas ka aloosan laascaanood ilaa muxuu ahaa dharkeen geeye iyo ilaa waxay ahayd aagga uun dhumay iyo dabataag iyo saxdheer iyo dhulka uun lagu sheegayo ilaahay waxaan ka baryaynaa labada beelood ee walaalaha ana culimaa ku dhex jirta wixii muxsiniina ee ay dagaaladaasu dhibayaan oo dhan bay u gurmaday oo raba inay wax ka qabtaan waxaanu annaka oo ah maamulka khatumo iyo maamulka somalilandba aanu arrintaa meel uga soo wada jeesanno aanu labada beelood hawsha ay gacanta ku hayaan culimmadu in lagu taageero in wixii ay codsadaan iyo wixii ay ku taliyaanba la fuliyo labada maamulla meel uga soo wada jeestaan waxaa door weyn leh iyana shacabka reer sool ee dhibaatadan u dhex taallo ugu dambeyntii madaxweyne cali khaliif galayd ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada khatuma isagoona madaxweyne cali khaliif galayd uu sheegay in guud ahaan deegaanada ay ka dhammaadeen xoolihii dahaatana ay halis ku jiraan dadku xoolihii in badan baa baxay kullii adhigii aad baa looga dayrinayaa wax badaniba kama hadhin geelii laftiisa waa horaba lo'du waa u dhammaatay geela laftiisana xanuun iyo uun kullii calafla-aanta iyo biyo la-aantaasaa heshay haddii nabad la helo oo dhulku dadka salka dhulka dhigo ummadda xoolahaas waa iska fufi karaan. Jakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.